حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر وإستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا صدق الله العظيم. أبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أيها الإخوة أيتها الأخوات أينما تكونون في بلاد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال إلهي بام هضلة تبارك وتعالى
waxaan jecelahay maanta inaan ka hadlo mowduuca inaloo soo qoray ee ku saabsan mushkiladda ka taagan arladeenna, dhulkeenna, dalalkeenna, mushkiladda ka taagan wadanadeenna, mushkiladda aan ka toosi kari laanahay, u soo noqon kari laadahay dowladnimadii Soomaaliyeed, mushkiladda ay ugu dhici laadahay dariiqa toosan jamhuuriyadda Jabuuti, mushkiladaasi ma waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, ma waxa weeyaan dastuuri oo waxa laga dhaqaaqi laayahay ma dastuurkeena xun, ma dastuurka qabyada ee Soomaaliya ayaa keensanaya, ma waxaa keensanaya dastuurka Jabuuti ee gacanta kooxda dalka xukunta, gaar ahaan qoyska maamulka dalka haya u gacan galayba. Mushkiladdu ma dastuuri ba, mise waa siyaasi? Mushkiladda Jabuuti Soomaaliya ma dulba, ma hoosba, ma madaxda, mise waa shacbiga? Mushkiladdu ina haysatay ma dhaqan baa, ma dhaqaala, ma tarbiyad iyo education baa, ma aqoon iyo waxbarasha, maxaa dhiman, maxaa maqan, halkee bay ka jirtaa dhibaatadu? 1980 ayuu isweydiiyey sheekh la yidhaahdo Yuusuf Al-Qaradaawi kelmad cajiiba oo lagu faafiyey joornaalka la yidhaahdo Al-Umma oo kasoo bixi jiray dalka Qatar. Sheekhu wuxuu yidhi, ayna alkhalal, dhibaatadu halkee bay ka jirtaa? Ayna alkhalal, mushkiladdu halkee bay ka jirtaa? Mushkiladdu ma madaxda, mushkiladdu ma aqoonyahanka, mushkiladdu ma culummada, mushkiladdu ma shacbiga, mushkiladdu ma dadka isbedeldoonka ah, mushkiladdu ma fikir baa, mushkiladdu ma siyaasad baa, mushkiladdu ma tarbiyad baa? Problemku halkee buu ka soo jeedaa dunida Islaamka haysato? Isagu isweydiiyey, min xaqina, annaguna waxaan xaq u leenahay 2021 shir baa ka socda xalane oo ay isku qasbayso beesha lixaad oo suurto geliyey inay wada fadhiistaan kadib markay iyagu is-aqbali waayeen. Ayna alkhalal, dhibaatadu halkee bay ka jirtaa? Ma dastuuri baa, mise waa siyaasi? 2021 Ismaaciil Cumar Geela si xishood darri ah, si wejiga uu ka saaray wixii dul yaallay qinaaci intuu ka saaray, uu ummadda mar shanaad intuu hor yimid uu yidhi inika iraba, oo uu bedelay dastuurkii dadka iyo dalka, oo xataa uu dadkii bedelay, oo fanaaniin uu soo importation kusoo sameeyey, kuwii dalkana exportation uu ku sameeyey dibadda u eriyey, buu haddana yidhi, haddana iweykan mushkiladda tan ma dad la'aan baa, ma dal dad waayey baa? Sidii uu qoray nin Soomaaliya oo la shaqaysan jiray nidaamkii hore ee Siyaad Barre, kadibna markii dadkii ay rideen Jabuuti yimid oo la shaqaystay Ismaaciil Cumar, wuxuu qoray buugu u bixiyey dal dad waayey. Marka ma dad baa la waayey oo dalka ma dad la'aan baa jirta, mise dalku wuxuu leeyahay dad wuxuu leeyahay wax kale
oo aan maanta isla eegi doono. Isweydiinta su'aaluhu waxay dhahdaan aqoonyahanka siyaasadda dabagurayay, waxay dhahaan saddex arrimood waa lagaba maarmaan. Kow, waxay dhahdaan man laa yatasaa'al, qofka aan wax isweydiinin oo aanan keenin isweydiinno badan, faradiyaad tan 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 aan is-oranin, wuxuu u noolaadaa sidii dadku ay u nool yihiin si la mid ah, marka wuxuu dadka u sheegaya ayaa iska yar. Marka laabudda min tarxi tasaa'ulaat, waa inaan su'aalo aan isweydiinno weyaan. Arrintaasi waa ku weyaan. Arrinta labaad waxay dhahdaan su'aaluhu waa miftaaxa jawaabaha. Jawaab si aad u heshid, xal si aad u heshid, si aad u ogaatid maxaa jiraa, waa inaad su'aalo aad meesha soo dhigtid weyaan. Waa inaad wax baadhid weyaan. Marka baxsi in la sameeyo, in wax la baadho, research la sameeyo, wax maqan in la raadiyo, la raadceeyo, la doondoono, waxay salka ku haysaa laba arrimood. Waxay salka ku haysaa manhaj aad wax ku baadhid iyo su'aalo aad raxisid. Arrinta ugu dambeysa, meesha Ilaaha weyn ee na abuuray uu nagu kala duwayay annaka iyo xayawaanka waa halkan, waa caqliga. Caqliguna adeegsigiisu wuxuu u baahan yahay in wax la baadho. Baadhistuna waxay u baahan tahay in su'aal la isweydiiyo. Idan su'aalaha aan isweydiinay waa su'aalo yaala shaarica, laakiin ninba si buu u haystaa su'aalaha. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan al-isqaadaat, waxa dhacdo ninba nin buu u tuuraa kubadda. Matalan shicibku waxay dhahdaan annagu waan fiicannahay, laakiin madax ma hayno, madax ma qabno. Madaxdu iyaka naftooda markaad la fadhiisatid waxay ku dhahayaan annagu waan fiicannahay, laakiin shacbi ii qalmo ma haysto. Shacbiga iyo madaxdu saasay isku haystaan. Dadka qaar fara badan waxay leeyihiin dadku way fiican yihiin, laakiin aqoonyahanka iyo culimmada sidii looga rabay uma ciyaarayaan dowrkii looga balaa. Culimmada iyo aqoonyahankuna waxay leeyihiin dad bisil oo nala fahmaya waxa aan fahmayno ma jiraan. Walidaalika waa inaan uga sheekeyno waxay fahmi karaan, waxa ay fahmi karayna waa inaan ka qarinno si ay usoo gaadhaan. Markay soo gaadhaan baan u sheegaynaa waxay fahmi karaan. Marka iyagu dadka way ku horeeyaan, saasay isku haystaan. Marka taasina waa mid jirta. Qolo kale waxay leeyihiin dhibaatadu waxa weeyaan waxaan oo dhan maaha, waa faqriga iyo baahida baahsan ee dadka haysata weeyaan. Marka isqaadaad baadha waxa nimba nin buu ku tuuraa. Mucaaradku dowladday ku tuuraa, dowladdu mucaaradkay ku tuurtaa, problemkuna lagama baxo. Yacni 24 sano wax u soo biiray Jabuuti ma jiro. 30 sano oo dowladdii Soomaalida dhexe ay duntan tahay wax ka soo biiray ma jiro. Run ahaan marka aan sheegno Soomaalina haddaan ka reebno, waxbaa ka jira, dhaqdhaqaaq nololeed baa meesha ka socda, Puntland waxbaa ka yara jira, laakiin caasimada Soomaaliya Koonfur wax badan baa ka maqan. Su'aal inaan isweydiino markaa weyaan ikhwaani fillaah, dhibaatadu halkee bay ka jirtaa? Okay, waxaa jira halkan waxaan inagu hayaa kitaab aada u yaab badan oo aan jecelahay inaan wax yar ka fiirino, wax badan maaha. Waxaa jira dadkeennu waxay dhahdaan wadanadeenna dastuur fiican waa in loo qoro. Nin baa jira la yidhaahdo Barwaan Nathan Barwaan, Nathan Barwaan u fiirsadaya, aad ila fiirsada. Waa professor, wuxuu ka dhigaa political science-ka, science politique-ga, hadaan sida Faransiiska reer Jabuuti yaqaan u dhigno, political science-kuna waa Ingiriishkii, afka carabiyana waa alculum siyaasiya, af soomaaliyana waa culumta siyaasiga. Wuxuu professor ka yahay culumta siyaasiga ah iyo arrimaha caalamiga ah jaamacadda George Washington ee Mareykanka. Waa baadho weyn oo weliba dadka muuqda ah. Wuxuu alifay 6 buug. Wuxuu qoray 6 buug oo maaha sheeka ama qori, bugaanta anaku waa qorqorno maaha. 6 buug buu qoray oo cilmi ah. Wuxuuna ka qoray siyaasadda wadanada carabta iyo islaamka. 6 buugba waxay aad bay dunida u galeen, Yurub iyo Mareykan iyo Kanada iyo bariga dhexba si weyn baa looga, iyo Japan iyo Chinaba si weyn baa looga gatay, loogana iibsaday.
waxaana buugaanta faafisay mu'asaso ama institution la yidhaahdo Carnegie oo ah institution ka shaqeeya nabadda caalamiga ah. Ninkan wuxuu khibrad weyn u leeyahay xisbiyada siyaasiga ee wadanada muslimiinta oo 16 wadana oo anagu aan ku jirno. Wuxuu khibrad u leeyahay ururada islaamka ee wadanada islaamka oo dhan ka jira. Wuxuu khibrad u leeyahay Palestiin dagaalka ka socda ee carabta iyo Israa'iil u dhaxeeya. Wuxuu khibrad u leeyahay nidaamka sistemyada maamulka dhinaca qadaaga amba geedka amba jeeshka amba maxkamadaha iyo dastuurka dunida islaamka iyo carabta. Wuxuu qoray kitaab uu mar dhaweyto u bixiyey, kitaab u bixiyey Al-Musharaka lil-Mughalaba, waa ururada islaamku fikraday qaateen ugu dambeyn oo ahayd participation maaha ka adkaan oo tani ay maaragtay afka faransiiska loo yaqaano l'oppression politique, way iska daayeen, waxay qaateen participation politique. Marka arrimahaaba wax badan ayay ka qoraa kitaabkaas. Wuxuu soo baxay waqti hore 2012, waa kutubta ugu dambeysa uu qoray. Diinta aada buu u yaqaanaa, qaanuunka aada buu u yaqaanaa, iyo siyaasadaba dunida islaamka. Ninkaas wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey dasaatiir waraqiya wakaa meeshaan socdo adduunka islaamka oo dhan, xataa dastuurka Jabuuti, dastuurka qabyada ee Soomaaliya, dastuurka maxaanku idhaahdaa hore ee Soomaaliya ka jirayay 60-kii, dasaatiirta ka jirta dhulkeena dhammaantood uu wada akhriyey. Ninkani iska daa dastuurka Masar iyo maxaanku idhaahdaa dastuurka wadanada kale waaweyn, Turkiga, Tunisi, Algeria, Pakistan, Indonesia, Senegal, maxaanku dhahdaa Nigeria, Sudan, dasaatiirtii la qoro dhan uu akhriyey. Wuxuu soo saaray 3 arrimood oo yaab badan. Wuxuu yidhi dastuurada wadanada islaamka intooda badan waxaa qora dad aqoonyahana oo ka shaqeeya jaamicadaha, oo professora ka ah jaamicadaha ugu waaweyn ee dunida islaamka. Marka wuxuu yidhi waa dasaatiir ay qoraan qalin cilmiga. Number two wuxuu yidhi dasaatiirtan waa dasaatiir laga soo siibay 2 meelood, 2 il. Diinta islaamkana waa laga soo qaaday, qawaaniinta caalamiga ana waa laga soo qaatay, sida dastuurka Mareykanka, dastuurka Faransiiska, dastuurka Jarmalka, dasaatiirta adduunyada horumarka gaadhayna waa laga soo qaatay. Diinta islaamkana wax badan bay ka soo qaateen. Marka waa dastuur ahaantoodiina, hubiyadoodiina ay ku jirto modernization uu ku jiro. Waa talabaad. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi waa dastuur marka aad eegtid samayn kara dowlad moderni ah, dowlad waqtiga socon karta. Haddana su-aasha markaa wuxuu isweydiiyey dastuuradani maxay u socon laayeen? Dastuuradani maxay u socon laayeen? Maxay Soomaaliya uga shaqeyn leedahay oo dastuurku u dhaqaaqi laayahay, uu qabyo uga bixi laayahay, uu noqon laayahay dastuur dega? Nin kasti oo la doorto, marka laga soo bilaabo Shariif ilaa iyo maanta oo uu joogo Farmaajo, dastuurku waa qabyo. Kolba guddi baa la saaraa, annaka waa qabyo nagu soo mareen, waan la talinay, wayna la fadhiisteen dhowr goor. Waxay dhahdeen waxaan rabnaa inaan dastuurka dejino. Ma dega dastuurkani? Jabuuti waxaan ku kulanay kuwii dastuurkii Shariif markii bilaabayey, jamciyadda quruumaha, gaalada, wax oo dhan baa dhex socda. Ma dego dastuurku weli, hadda uu afduuban yahay kaasi. Dastuurka Jabuuti 2 jeer baa la qoray, 1991 waa la qoray, 2010 dib baa loo qoray, waxbaa laga bedelay. Waxaa la leekiisiyey Ismaaciil Cumar Geele. Dastuurka labaan u qaybeynaa Jabuuti waa dastuurka, fikradda dastuurku way fiican tahay ee ku jirta dastuurka Jabuuti, laakiin waxaa ku jira xeerar badan oo la bedelay oo ina Geele la waafajiyey rabitaankiisa, taasina horaan uga hadalay, ayaan dhowna waan ka hadli doonaa oo soo xidhi doono kampaaniga uu ina Geele ku jiro insha Allahu tacaala. Su-aashu haddaba waxay ila tahay aniga, dasaatiirtan aanu leenahay
maxay u shaqayn leedahay, maxaa ugu wacan. Makaanikani muxuu markaa yidhi waa dasaatiir min waraq, waraqu waxa weeyaan waa faylal, waa baashaj bej, waraqada sidan dhankastan wax kaga qoran waraqada. Marka waa dasaatiir waraqada ah la qoro, baarlamaanka la mariyo, shicibku ayay maaragtay u codeeyaan, kadibna la xereeyo meel la dhigo. Wax ay qaban karaan dasaatiirtaasi ma jirto, kolba ninkii joogaa sidu uu rabo ayuu u wadan karaa. Laba su-aalood baan iska weydiinaa. Soomaaliya maanta ragga mucaaradkii waxay leeyihiin dastuuriyan waxaan rabnaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Wuxuu leeyahay ninka wadanka xakuma oo furma furmaa jira dastuuriyan waxaan rabaa sidaa iyo sidaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Labadan markaa maxay isku haystaan? Dastuurkiiba isku haystaan. Dastuurkiina waa waraaqado qoran oona shacbigana wax badan ka aqoon. Dad u kala garnaqaya oo dastuurkan gacanta ku hayana ma jiraan. Maxkamad dastuurna ma jirto, guddi sare oo dastuurna ma jiro oo oranaya dastuurkii waa la dabaqaa iyo lama dabaqo. Kaasuu ku xadgudbay kaasina kuma xog oo loo ashkatagi karayo ma jirto. Marka waa dastuur waraaqada oo meel yaalla, sida dastuurka Masar oo dastuur aada u qurux badnaay markii saadad la qoray awar saadad ilaa naxariista ilaa iyo mubaaragna uu leeyay. Laakiin dastuurkaasi wuxuu ahaa min waraq. Sida dastuurka jamhuuriyadda Ciraaq oo dastuurta ugu fiican la qoray wayan kuyo beri hore Saddam Xuseen baa baktiyey. Laakiin maxaa yeelay u inqilaabay dastuurkii iyo dowladiiba. Suuriya dastuurka ugu fiican baa uli jiray, Xaafid al-Asad baa inqilaabay. Lixdankii Soomaali dastuur bay samaysatay, dastuurka muu fiicnaa misaba fiicneen, waa la isku waafaq waa la isku khilaafsan yahay. Laakiin dasaatiirta ugu fiican dunida inuu ahaabaa dhinac laga sheegaa, inkastuu diinta maaragtay islaamka gacan bidixiyey siyaad barra inqilaabay. Okay, Ismaaciil Cumar Geele dastuurkan 1990 la qoray dastuur noocan ma roon buu ahaa, roon ma fiicnin, dastuur fiican ma ahayn. Laakiin intii yarayd ku dhex jirtayna waxaa gacan bidixiyey Ismaaciil Cumar Geele. Idan markaa dastuurka dalalkeenna maxaa ka dhigay dastuur min waraq? Imika Maraykanka marka la isku qabta mas'alad dastuuri ah waxaa kala saarta maxkamad dastuuri ah. Maxay ku kala saartaa maxkamad dastuurigu? Maxkamadda dastuurigu si ay xor u noqoto xisbiyada ku kala jiraan, xataa xisbiyada laga doortaa, matalan midiga ku jira, mid bidixa ku jira, mid dhexdhexaada ku jira. Laakiin marka uu galo dastuur golaha dastuuriga uu ku xurubaa xisbigii uu ku jiray, laba arrimood baa ka horeysa. Horta mushaarkiisa dowladani wadanka xakunta ma bixisee, dowladda Maraykanka bixisa. Noloshiisoo dhan bana waa la ilaaliyaa. Laba, lamana eryi karo ninkaas ilaa uu ka dhimanayo amba uu ka asaasaqayo. Maskaxdiisu markay asaasa gasho amba ay uu dhinto unba maxkamadda laga eryaa. Idan ninkaasi waxaa la siiyey waxa la dhaahdo kafaala, waxaa la siiyey damaana, damiin buu ku dhex jiraa. Damaanadaasi waxay u keentaa in uu qaato waxa loo yaqaano xurriya kaamila, isaga oo weliba moraalkii qaadinimana leh, maaha kuwa sida reer Jabuuti ee telefoonka lagu xukumo. Moraalkii qaadinimana uu leeyahay, fikraddii qaadinimana uu leeyahay, aragtidii jaj iyo maxkamadeedna uu leeyahay, waxaa intaa u dheer labada arrimood. Markaas maxaa markaa ay arrintaasi keensataa? Waxay keensataa in uu dowladda maxkamad taagi karo, uu oran karo tallaabada uu qaaday Trump ma ahayn tallaabo dastuurka waafaqsan, ma uu oranaya tallaabada Biden uu qaaday maaha tallaabo dastuurka waafaqsan, sidaa daraaddeed waxaa waa in laga laamo. Waxa ay tahay meesha ilaalinaysa dastuurka. Marka dastuurkii muxuu ka baxayaa? Inuu waraaqado noqdo fayal, wuxuu noqonayaa dastuur dadka wada, dadkana lagu wado. Marka ninkani maxaan ku idhaahdaa Nathan Parwan la idhaahdo, kitaabkiisa ayuu qoray. Ninkani kutub waaweyna uu qoray oo Bayna Diin wa Siyaasa, kitaab buu ku qoray diinta iyo siyaasadda. Wuxuu ka qoray kitaab cajiib ah, buug cajiiba, Alqaanuun fii khidmati man, qaanuunka iyo xeerku Afrika carabta muslimiinta iyuu u shaqeeyaa. Wuxuu soo saaray qaanuunku inuu yahay mid u adeega 4 qof ee dalka haysata, yacni dadka kalaasaa inooga sheekeynaya. Ninkaasi kitaabkiisaas waxaa lagu faafiyey jaamacadda Cambridge 1997.
kitaabkiisaas jaamicadda kale ee Johns Hopkinsna way faafisay. Kitaabka dambe ah Al-Qaanuun fi Khidmati Man, af carabi baan ku akhriya anigu, waa kitaab aad moodaysid markaad akhrinaysid inuu ka hadlayo Muqdisho inuu dhex fadhiyo. Al-Qaanuun fi Khidmati Man, inan yar oo dhalinyarada shabaab ku jira haddii lasoo qabto waa la dilaa, laakiin oday weyn oo tol leh haddii lasoo qabto lama dili karayo. Al-Qaanuun fi Khidmati Man, haddii laga soo qabto magaalada Hargeysa dhexdeeda qof aan tol lahayn sida ay soo saareen, oo Hargeysa lagu xidho xabsiga oo Oromo ah, oo uu soo saaray iminka Cabdilmalik u dagaalamo Coldoon, amba kuwo kaleba ay soo saareen, waxa weeyaan goorta lasoo saaray Ilaahay baa og. Laakiin qof tol leh oo dhabar leh haddii la xidho waa lasoo saaraya markaarba. Al-Qaanuun fi Khidmati Man. Jibuuti, haddii aad ka mid tahay aalu beytka guriga, waxa weeyaan wax kastiba xorba u tahay inaad samaysid, xataa reer Jibuutiba ha noqonin, Cote d'Ivoire ka imo. Laakiin haddaad tahay qof reer Jibuutiya sida Fu'aad, waxa weeyaan xabsiga waad ku googi. Al-Qaanuun fi Khidmati Man, qaanuunka iyo xeerku iyuu u shaqeeyaa. Qaanuunka Masar iyuu u shaqeeyaa, qaanuunka Ciraaq iyuu u shaqeeyaa, ka Suuri iyuu u shaqeeyaa. Waxaad markaa ogaan kartaa kelmaddii uu yidhi Al-Imaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh, dowladdu markay cadaalad ku shaqaynayso, hadday gaalo tahayna gargaarka Ilaahay bay helaysaa. Dowladdu hadday dulmi ku shaqaynaysana, marka ay dowladdu ay tahay dowlad muslima, gargaarka Ilaahay ma helaysay, way dumaysaa. Waxaad ogaan kartaa markaa maxaan u dumnaa. Waxaad ogaanaysaa markaa inaan qaanuunka dejin naqaano, laakiin hirgelintiisa ma naqaano. Inaan qawaaniinta ugu fiican ee dhinaca istismaarka maalgelinta, Jibuuti waa qawaaniinta adduunyada ugu fiican, leanno waa nii sheegayaa, waxaa laga soo qaaday laba wadan. Waxaa laga soo qaaday wadanka Seychelles la dhahdo iyo wadanka Morocco la dhahdo. Labadaa wadan baa laga soo qaaday, waxaana ka soo qaaday wasiir hore oo madaxtooyada wasiirka ahaan jiray, isla markaasina ahaa dhinaca maaragtay maalgashigana u ahaa wasiir. Isaga ayaa qoray khudbadii uu jeediyey Ismaaciil Cumar markii la furayna, khudbadii uu boqorka lixaad ee maaragtay Mali Maxamedka lixaad uu jeediyey, iyadii unbay ahayd. Waxaana faafiyey khudbadda oo sideedii ah labadiiba soo barbardhigay maaragtay joornaalkii Renouveau ee uu soo bixin jiray Daahir Axmed Faarax, madaxweynaha xisbiga Emerde oo Daahir Daaf loo yaqaano. Barku isbarbar dhigay baa inta la xidhay la yidhi ninkaasi wuxuu caayay hablaha dowladda u shaqeeya, iyo wuxuu caayay dowladda, wuxuu raacay maaragtay Eritrea, lian arrintaa uu khashifahay. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye arrimahaas oo kaleeto, waxaan uga jeedaa waxayaan qaanuunku iyuu u shaqeeyaa. Al-Qaanuunu fi Khidmati Man. Marka aad leedahay wadankani qaanuun buu leeyahay, wadankani xeer buu leeyahay, dalka kani xeer buu leeyahay, su-aashu waxa weeyaan xeerku iyuu u shaqeeyaa. Ninkaas wuxuu qoray kitaabkaas u bixiyey arrintaasi. Okay, anigu qaanuun baan dejin karayaa, gurigeygan aan deganaha u dejin karayaa, saacadda ha la soo hoydo, saacadda ha la seexdo, sidaa cuntada ha loo diyaariyo, qofkaasi waxaa ku qornaado, qofkaasi waxaa ha sameeyo, qawaaniinta baa dejin karayaa, ana qayb baan qaadan, xaasku qayb bay qaadan, ciyaalku qayb bay qaadanayaan, gidaarkan ku dhejinaynaa, kadibna waxaan ahaanayaa qofka ugu horreeya qaanuunka jabiya. Waxaana ku qasbayaa ciyaalkayga inay qaanuunka dabaqaan. Waxay hoosta ka wada oranayaan idaa kaana rabu lbeyti bidabli daariban wamaa shiimatu ahli lbeyti ila raqsu. Hadduu aabihii guriguba durmaan garaaco, ragga ciyaalka reerka degani waa inay iyakuna tuwiisaan oo ay daanska sameeyaan. Markaasi waxa weeyaan waa arrimaha keensanaya, waa sidaas weeyaan. Walidaalika maxaa la rabaa, waxaa la rabaa maxay? Qaanuunku waxaa loo qoraa in la dabaqo, xeer waxaa loo dejistaa inaan la xooloobin, waxaa xeer lagaga baxaa in nolosha boqolkiiba boqol xaagaan noqoto, xeer waxaa loo abuurtaa inay dadku xoogu xooluhoogu inay xeer ugu jiraan amba xero ugu jiraan, xeer looma samaysto in dadka bini aadanka ah xero la geliyo adiguna aad xerada ka baxdid, waa inaad xerada wada gashaan dhammaantiin, xoolihiinna waa inay xerada ku wada jiraan si loo ogaado ninba intee baa xerada ugu jirta. Xeerku waa sidaa weeye, xeerku waa inuu noqdo mid saa'ida oo dadka ka wada sarreeya oo midna uu ka kormarin. Haddii sidaa ay dhici weydo maxaa markaasi ma dhaqaaqayo? Marka xeer qurux badani dad ma sameeyo, dastuur qurux badani dal ma dhiso,
marka dal maxaa dhisaa daba su-aashu waa sida weeye dal yaa dhisaa saddexdan arrimood ee ka hadalay waxaa keensanaya su-aasha ah khalalku halkuu ka jiraa mushkiladan adduunkan dhaqaaqila halkuu ka jiraa su-aal isweydiiye qof bini aadana tahay ninka jabaanku wuxuu ku dhashaa sagaal bilood wuxuuna ku nool yahay adduunka meel adiga kula mida oolio foolxun laakiin wuxuu u sameeyey dowladda jabaanka oo dowlad moderniya horumarna samaysa waana gaalo bila ilaaha waxayna u nool yihiin sida ugu fiican ee horumar loo sameeyo dhibaatooyin badan bay leeyihiin laakiin waa dad wanaagsan weyaan maxay sameeyeen tartanka dunida waxay kaga jiraan meel adag waxaa dhahdaa jabaan limaada wy burkua maxay u sameeyeen jabaanku anigu waan dhaafay su-aalihii berioris oran jiray wallaahi waxaa noogu wacan waxaa maaha waa su-aal xaqiiqiya weyaan muxuu jabaanku igaga fiican yahay su-aal kale isweydii jabaanku waa waddankaa dhaqaaqay ee culus ee mar hore dhaqaaqay soo noqo waxaad u imataa turkigu muxuu u dhaqaaqilaa 20 sano ka hor uu iminka u dhaqaaqay limaada maxaa dad baa erdogan ku xidha erdogan waa qof weeyaan maxaa soo biiray su-aashan isweydii limaada ka soo durug waxaas oo dhan iskaga imo waddanada afrika imo ruwanda maxay u dhaqaaqday iyadoo aan wax dimuqraadiyada ayna ka jirin limaada su-aasha isweydii eeg waxaa la rabaa waxa weeyaan xeer la qoro waxaa dhahdaa waa xibrun calaa waraq xeer la qoro qurux badan waa xibrun calaa waraq waa khad ku dul daatay waraaqado waa waraaqado la madoobeeyey oo laga buuxiyey hadal laakiin sidee baan u bedilnaa oon uga dhignaa camal weeyaan taas weyaan su-aashu su-aashaas waxay leenahay mushkiladu waxay ka imanaysaa 3 meelood xalkuna waa 4 meelood mushkiladu 3 meelood bay ka imanaysaa kow hagee ka imanaysaa marka hore waxay ka imanaysaa mushkiladu waxa weeyaan siyaasiyiin raba inay dadka afduubaan kelimadaa qor hoos weyne anu ma oranayo waa muxaafid waa mucaarad waa siyaasiyiin waa dad political ah laakiin waxay rabaan dadka inay afduubaan ka maanta dowladda xakuma waanu afduubanahay ka iman doonana inuu afduubto unbuu doonayaa laakiin su-aashaas sidaan uga baxnaada waa niiso wadaa marka maxaan oranay problemku ma aha dastuur fiicnayn iyo dastuur xun maaha waddana waxaa jira dastuurkoogu fiicnayn sida jaynaha jaynuhu male dimuqraadiyad male horumarna uu sameeyey marka horumar aan ka hadlayno waa horumarka adduunka ugu weyn waa aniga nii sheegay waddankan afrikaanka male dimuqraadiyad horumar la taabsan karana uu sameeyey okay waa suurtagal horumar dhaqaale oo culus inuu dhaco sidii ciraaqba ka dhacday 80-yadii horumar dhaqaale oo culus horumar nololeed oo culus iyada oon dimuqraadiyad ayna jirin laakiin horumarkaa ma raago isagu taa waa hubnaa ma raago shiinuhu iscuni doonaa maraa dheereen markay dadku lacag badan yeeshaan ay wada caqli yeeshaan laysma xukumi doono waxaa laysgu xukumi jira caqli la-aantii ba ahayd iyo lacag la-aantii marka taas waa midda koowaad weye lumber one waa maxaa oranay waxaa la rabo waxa weeyaan waxaa jira dhibaatada ina haysatahay waa siyaasiyiin dadku u afduuban yihiin afduubkuna waa 2 nooc raggii dowladdii bay hayaan xoog bay kugu afduubeen iyo lacag ragina waxay hayaan qabiil waxay kuleeyihiin annakaa bedilayna ninkan si aan u bedilno reerkeenna soo kiciya marka reerku afduubanaya reerkuna dowladduna reer ma aha caqliga dad fara badan baa ka maqlaa dowlad baan u baahannahay qabyaaladan kama tagi karano waa qabyaaladii reer dowlad ma noqon karto maxaa yeelay dowladdu waa service afrika haddii joogto carab hadday tahay iyo yurub iyo maraykanba dowladdu waa service servicena qabiil laguma bixiyo waxaa lagu bixiyaa muwaadana wadaniyad baa lagu bixiyaa qof kastii oo dalka degan canada dadkao dhan baa la taglaalayaa xataa qofka aan waraaqada canadiyaan haysan xataa qofka ay canada ogolaan maxaa loo taglaalayaa waxaa loo taglaalayaa waa service waa service qofku uu ku leeyahay meesha uu ku nool yahay markaa dowladi kuma tiraahdo iyaa tahay halkeed ka soo jeedaa lacag maxaad haysataa diinteed haysataa waxaa haddii dowladda ku tiraahdo waxaasi dowlad maaha marka taasi waa midda koowaad weya mid dowladnimo kugu afduubanaya midna qabyaalad buu kugu afduubanaya labo arinta labaad mushkilada labaad waa maxay dastuuri maaha dhibaatadun aan sida waa siyaasiye arinta labaadi waa maxay walaalkayo waxa weeye shacbi
xuquuqda ay leeyihiin aan garanayn hadday gartaanna u dirirayn. Yana hoos mari, waa shacbi, waa dad, xuquuqda ay leeyihiin ee dastuurku siiyey, ee xeerku siiyey aan garanayn. Kow, hadday gartaanna aan u dagaalami karayn, dagaal xeeraysan. Arrintaas waxay keensanaysaa in lagu xakumo, lagu waalo, lagu boobo, oo tiraahdid uu iboobayaa un jaynuhu hadduu Ismaaciil cumar gelan rito uu ka badinayaa oo iska aamintid weyn. Marka maxaan dhahnay arrinta labaadina waa taa weeyaan. Okay, maxaan dhahnay, maxaa in haysta dhibaato? Siyaasi weeyaan. Maxay ka imanaysaa? Waa nin siyaasiya, gabar siyaasada oo dadku u afduuban yihiin ama dadka afduubtay. Okay, talabaadina maxay oranay? Waa shacbi. He, garan waayo xuquuqda uu dalkiisa iyo dadkiisa ku leeyahay, kadibna hadduu gartayna u dagaalami kari waayo. Taasi waa ta aan mar inigu macneeyey, waa shacbi ogol in la isticmaarsado, waa shacbi ogol in la guumaysto, waa shacbi ogol in la xakumo, waa shacbi ogol in la dameereeyo, waa shacbi ogol in la waalo, waa shacbi ogol in maskaxda laga xado, lil istiqfaal, qaabil istiqfaal, waa shacbi ogol in la bahdilo, istihbaartay, in la bahdilo, istihbaadal maxaa dhahay, farag baxaan odhanaa, in lagu bahdilo, albahdala, in lagu bahdalaad ogoshahay, waa shacbi ogol in lagu istiqfaalo, in lagu dhaado waxaa ma jiro, waxaana jira. Markaas shacbigu markuu halkaa gaadho, waxa weeyaan waa shacbi isaguna la xakumi karo, qaabil kolbadhe loo jiijiidi karo. Waa labo. Arrinta saddexaadi waa maxay? Mushkiladda halkay ka imanaysaa? Arrinta saddexaadi waa shacbiga maaha, waxay ka imanaysaa waa eliidka, waa nukhbada diiniga, fikriga, siyaasiga, eliidka, aqoonyahanka oo u arka siyaasadda in aynan ka gelin meeshii in laga gala ahaa, ayna ka gelin, oonan ku dadaalin maskaxda shicibka inay dhisaan. Ilaa aqoon marka Ilaahay ku siiyo, aqoontaada lama iibiyo, aqoontaadana lama kireeyo, aqoontaadana laguma bedisho wax kaloo adduunye ah. Yashtaruuna bi aayaati illaahi thamanan qaliilan, sida ay wax yihiin baa aqoonta loo sheegaa. Dadka bini aadankana waxaa la isku dayaa in maankooga la koriyo, maskaxdooda la koriyo. Qofka aqoonyahankii saddex shay buu sameeyaa: uu koraa, uu koriyaa, waa arrinta labaad, isagaa kora. Ila haddaa meel uu istaatiku noqoto waa mushkile, waa inaad korti. Dadka qaar baa kule waxaan shalay Cabdiraxmaan Kamaldin wuxuu waxaan rtoogaada, wuu koraa, dadkana uu koriyaa, waa laba soo maaha. Arrinta saddexaadi waa maxay? Wuxuu soo bandhigaa meel laga bixi karo. Marka taasina waa saddexaad weyn. Marka saddexdan shay waxa weeyaan waa problemyada ummadeenna maxaan ku yidhi haysta weeyaan. Su-aasha aan isweydiinayna maanta waxa weeyaan alkhalal, khalalku halkuu ka yimi markaa tiraadi maxay Soomaaliya u dhaqaaqi laadahay? Limaada soddon sannadood maxaa loogu afdumaya wejiyaal la yaqaano uun filinka qolo la yaqaano un maxay u ciyaarayaan? Limaada maxaa keenay waxan? Limaada eeg sidee u suurto gashay in ay dhuusamareeb ku dhammayn kari waayaan problemyadooda, inay Muqdisho fiila Soomaali ku dhammayn kari waayaan mashaakilkooga, oo beesha lixaad ay xarayso oo diyaaradihii loo diido oo wada gobolladii xakumayeen ay ka yimaadeen oo wax xakumaya ayna jirin, madaxweyneyaal bay yihiin dowlada gobole ay xakumaan, madaxweynihii sheegani waa laga soo qaaday ma bixi karaan, safaarada u yeedhay madaxweynihiina waa loo yeedhay, wasaarihii waa loo yeedhay, halkaa fadhiista la yidhi shirka gala wax ka soo saara lagu yidhi. Waxa ka foorxun taswiirtaasi ma jirto. Arrintaas xalay mar aan dhageysanayay mufakir weyn oo maaragtay Palestiniya oo dhada Munir Shafiiq oo soo maray jaranjarooyin culus ilaa uu maanta wax badan ka qoraya Palestiin, wuxuu yidhi suldadan la dhada Palestiin ee Falastiin ka talisa markii la sameynayey waxaa la sameeyey waxaa gacanta laga riday jamciyadda qurmaha ka dhexaysa. Masiirkii Falastiin maxaa yeelay mishaarka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda dowladda oo dhan waxaa bixisa jamciyadda qurmaha, midooda Afrika, midooda Carabta, iyo waxaa bixiya dowladda Khaliijka. Haddii ay dhan u dhaqaaqaan mishaarka laga goynaya, haddii zayn usoo mishaarka, markaa guumaysi waxaa markii horena haystay buuri Israa'iil, iminka waxaana qabsay buuri guumaysi caalami ah. Marka maxaa noqonay buuri dad ay haystaan laba guumaysi, laba qolaan haysatay buuri.
maanta marka soomaaliya u fiirsatid waxa weeyaan yaa u taliya waa su-aal très dangereux aada u adag oo in la fahma. Jibuuti marka aan ka hadlayno dad baashale dhallinyaro aan la niqaashayay oo soomaaliyeed su-aal bay i weydiiyeen, waxay dhahdeen tobankan maaragtay saldhig ee ciidan ee jibuuti fadhiday may ka qayb galayaan inuu Ismaaciil Cumar kursiga sii fadhiyo? Su-aasha waxaan ugu jawaabay arrin cajiiba, waxaan ku idhi waxaad ogtihiin, waxaan ku idhi waxaad ogtihiin in dowladda Jibuuti marka ay reer galbeedku lacag siiyaan amba ay wax ka dalbaan Ismaaciil Cumar bay la hadlaan, Ismaaciil Cumarna uu ogolaadaa. Laakiin haddii dowlad dimuqraadi iyo cadaalada imato, baarlamaankay mari waa laga doodi, idaacad baa ka hadli, shicibkaa ka hadli, waxaa naga soo galaya, halkeen naga soo galaysa, waan diidnay, waxaana ma ogolayaku. Marka yaa u fudud wiil markaaba waxay ogolaadaan hoo kale iyo ummad isweydiinaysa su-aalo dhulkee ilaashanaysa. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa in ay jiraan dadka wacyigooga waa in kore loo qaado, caqliga bini aadanka waa in la dhiso. Marka aqoonyahankiina dhibaato weyn baa meeshan ka jirta. Okay, siyaasadda marka maxaa xal ah? Okay, intaana siyaasad aan gelin, dad badan waxay ii soo qorayaan in uu jaadku yahay mushkilatul mushkilaat. Anigu mid bayna sharciyaa qaadka, sida looga yaqaano Soomaalida meelo badan oo ka mid ah, af carabina waa alqaad, Jibuuti iyo waqooyigana jaad baa la dhahdaa. Jaadka amba qaadka labadaba kaa doolindha oo ma problem ba mise maaha problem, iskuma haysano inuu problem culus yahay, laakiin ma mushkila siyaasiya mise waa mushkila xabaariya? Eeg, waa problemka inaan baarnaa. Jaadku amba qaadku ma mushkilad political ah mise waa mushkilad ilbaxnimo? Ma mushkilad dibaddana looga sameeyeyba oo isticmaar ah mise waa mushkilad anagu aan samaysanay oo isticmaarkuna uu ka faa'iidaystay? Qaadka waa inaan sida aan u baadhna iminka si ka camiiqsan inaan u baadhno weya. Qaad uu cunayo madaxweyne waxaad ogtihiin 360,000 markaan ka imid Jibuuti weyaanu 360,000 oo faran waa 2,500 oo dollar. Jaadka Ismaaciil Cumar geela ninka uga shaqeeya ee fadhiya dir dhabe mishaarka uu qaato, yacni 2,500 oo dollar buu ku qaataa inuu jaad usoo diyaariyo madaxweyne Geele. Madaxweyne Geele jaadka loo soo raray keligii waxa weeyaan wax ku dhow 100 kilo. 100 kilo oo jaada iyaa madaxweyne Geele keligii maalin walba la soo raraa. 100 kilo ee jaadka ah, baqaadka ah, ee madaxweyne Geele keligii loo soo raro intuu isagu ka cunay maana, inta uu dadka asxaabta u qaybinaya ku jirta iyo dadka uu maaragtay ku kala maaragtay gubeyn. Waxaa jira labada shirkadood ee jaadka keena Jibuuti qaadka keena, qaar baa iminka xamar tagaa la yidhi, qolo waxaa la yidhahdaa Sojiik, qolna waxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa ya maxamed ma particulier barada sabab waxa ka jirtaa waa particulier barada. Marka qolada jaadka labada shirkadoodi waxa ay u keenaan Geele jaad isagala aqalkay geeyaan xajidan u geynay, waxaan u geynay isaga, wasiiradoo dhan bay u geeyaan jaadka usoo qaybiyaan, gaar ahaan wasiirka bayac mushtarka iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka maaragtay bidjeega. Wasiiradaaba iska gubeeyaan ninka ciidanka xakuma, ninka booliiska xakuma, ninka jandaaranka xakuma, ninka mukhaabaraadka xakuma. Jaadadkaaba la qaybiyaa waa bilaash, laakiin shicibka laga qaada lacagta. Qaadkaasi lasoo qaadayo ee la keenayo dalka waxa weeyaan wuxuu abuuraa wax la yidhaahdo nukhba murtahana. Kelmadda waa af carabi, saan u soomaaliya waa adkaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa waa labeentii bulshada xukumeysay oo la rahaameystay oo gacanta lagu hayo, lianna mukhadaraadkoogii baa gacanta lagu hayaa, sakhraanintoodii waa rahaana. Qofku marka uu dhar iibsanaysa hadda lacag weydo amaah qaadatid, rahaan baa laga qaadaya, waa la rahaaneeye. Iraadadoodii rabitaankoogii baa gacanta lagu hayaa. Okay, anugu waxaan mar la fadhiyay nin wasiira iyo nin kaloo maalqabeen ah, waxay idhaahdeen jaadka uu isoo diro ninka Suujiga xukuma ee dir dhaba fadhiya uu dhintay imika ilaa u naxariisto, wuxuu isoo diraa jaad qaad aada u foolxun. Uu cadhooday, telefoonku u qaatay, uu la hadlay, wuxuu yidhi war sheekh ninkan waxba isku tihiin baa la yidhi, bal igala hadal. Waxay dhi ma qaad baan kala hadlaa, war bal qaadka iga soo hagaaji. Uu ooya qaadka iga soo ka ina Cumar usoo dirtid oo kale isoo dira jaad wal ohiya qaadku wax weyn waa dhibaato weyn. Marka dhibaatadaasi waa labeentii waddanka oo gacanta lagu hayo, waa kow. Labo, dhinaca kale waxaad u dhigaysaa waa labeentii waddanka oo la sakhraaminayo.
جاتكو وحو سبيا بروبليم عروس بو سبيا مثلا هداد في رستين نون انت اصبر هلا يا امي قواك بيها ما يركب بضي وحان هل ذكرا شان ساعدد لكن نيكا قاد كعونا اسماعيل عمر قيل مركو هلا يو مصور تقالي كرتو انو لباطن مرير هلا يساقو اون شان قور بيه كبن عربكا انجلية عربكا بختنا يا وحقالا يا عالم غير عادية أريد الله بك شيء باك أنت ضدك ما في السودان جاتك وقرا ما كانوا وحاك أنت وحد جاتك اللغة الرشاية قاتك والله رشا وحال اللغة الرشاية دوين ما رتي علمي سنين باللغة الرشا أريد اسمع هاي كأنت وهاي كأنت ودنا كله هذا اليمن لباتن كون إلا شن يا لباتن كون بكون دعاء كانسر كدنك كانسر كدنك محاك هنا تاس باك أنت لباتن كون لاش ناتكون سنة كوينا سنويا بوغدعا وحي كلامها كوي هنغوريا كوي كلامها وكدان كون جات كابا كينا بربان ديارات كراعي انو دختر كدقين يقف ان سنعا وحنكو سعوني مقالة دا ان قاهرة وحا ديارات دا نلسو راعي دات فربادن او يمانيا او ودبوكا ديارات دي مركز دات كيبا ويدي محاكو هيا ودا سرطان كانسر باكو ودا لحي كانسر الكاها يأفكك ودا لحي كانسر كان محاك كيني وحاك كيني جات كان نوعا لغو بوفنيا كنت دد كينا وحان ركا رير جبوتي مركي قادك عنايان وين ميلان قادك مركا محا كداتا اسكا اديابي سيد ايا كداتا وكو هادانا قاركو سابون بكو ميلان قاروح يكو ميلان محان كورا هادا جانفيل بكو ميلان وحادون يكو ميلان قادكو مشكلة وين بولي هاي مركا مدحدي والا تقديرنا يا ارين تصدحادي وحويا نيكا مدحا يجادك عنا wuxuu u fariistaa jaadka labada galnimo wuxuu ka kaca 8 ama 9 ka habeenimo intaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa tamoox afka maartay ilbaxnimada waa waqti dhintay weeyaan oo nolosha ka baxay waa ta hadi waqtun mayit tamoox weeyaan marka uu ka kaco jaadka 8 habeenimo ama 9 ka uu cadeeydo wuxuu galaa nolol la yiraahdo khayaal oo been oo gaariyashii qaatan oo magaalada meersan hawan soo qaadayna bilaabada waxay meereystaan 4 ilaa 5 saacadood 3 saacadood laba saacadood mise tahay kadib hadana waxaa la galaa darajo labaad oo kale waa la seexdaa hurdo aan saxayn hurdo aan fiicneyn yaa la seexdaa kadib waa la soo toosaa waxaa la soo toosaa iyakoo burbursan waxay cabaan qaarkood khamri qaarkoodna waxay cabaan kaafi qeyra caadiya si ay jirkoogu u tooso way wadaan marka ay 10 ka subaxnimo soo yar noolaa marka abu shaqo bilaabi kara tobanka subaxnimo kadibna waxaa ku dhaca jirkiiba baahda jaadkii kale u baahda waxay ku jiraan moodkaas madaxdiinu shacabka kuwa cunana kaba daran idan su'aashu wax weeyaan qaadku mushkilad isagu maaha qaadku waa maxay waa natiijada mushkilad weeyaan waa natiijo waa resulta waa problem buu u yahay natiijo waa jaadku marad maaha jirada naysa jaad maaha ee waa arad waa calaamad in jirra jirta ku tusaysa weeyaan dalkan waxa ka jira cudur cudurka macniisa maxaa laada waa cudur siyaasadeed weeyaan laana dadka dalka maamulaya ma hayaan solution ma hayaan bar yakiiba juz'un min almushkila aba wa qayb problemka kamid ah marka haddii aad ka tiraahdid ninka buka isdaway isma dawayn karayo wa inaad u keentid dhaqtar oo waxay soo tiraahdeen haddii dawadu bukooto maxaa lagu dawayn haduu dabku dhaxmoodo hageed hage laga helay dabki haduu dhaxmoodo haduu sheekha iyo caalimku haduu diinta ku dhex igago waa sida geed ku dhex igagay maaratay biyo dhexdeeda geedka biyaha bixiya biyuhu ku igagay ba de khalas geedka goo geedka rakeen oo buka geedkan idan problemku ma aha qaadka akhi fiillah problemku waxa weeyaan waa wax jaadka ka culus qaadka wax ka culus ba in haysta oo ah waa siyaasad waa vision ba inaga maqan barka inta hadaan ka baxo solution kiba imanaya solution waxaan yiri waa afar halku waa afar afartani maxay tahay ku waxaan u baahanahay walaalayaal inaan yeelano wacyi siyaasiya inaan yeelano maan siyaasadeed dadku siyaasadda way la dagaalamaan waliba wadaadada waxaa jira loo diray inay siyaasadda dadka kala dagaalamaan oo ilaahdan siyaasadda iska daaya diinta taga aakhira ilaahay ka sheekaysta adigoo aakhira ka hadlayo ilaahay ka hadlayo oo jannada ka hadlayo yaad xaqaaga ka hadlaysaa laakiin tani waxa weeyaan waa jiirkii intuu ku qaniino ku afuufay weeye waa wadaad lagu soo daray inuu ku seexiyo weeye waa mukhadiraat
waa tii uu Karl Marx yidhi, diintu waa lagu shicibka waa lagu seexiyaa. Diinta Islaamku ma aha ta shicibka lagu seexiyo, waa ta shicibka baraarujisa weeye. Laakiin khitaabka noocaas ah shicibku seexiyaa. Laa budda min wacyin, ma aha wacyi walba, wacyun siyaasiy. Waa inaad maskaxdaadu siyaasadda u baraarugsanaato. Ma aha inaad qabiil u baraarugsanaatid, ma aha inaad u baraarugsanaatid dan kale, siyaasad waa inaad fahsanaatid. Sidee dal loo maamulaa, sidee dad loo maamulaa, sidee dhul loo dhisaa, sidee dhul loo badbaadiyaa, sidee madaxweyne loo doortaa, sidee madaxweyne loo ridaa, sidee maarata dalka looga ilaaliyaa qarax iyo qaylo, sidee loo badbaadiyaa, sidee xuquuqdaada loo helaa, sidee xuquuqdaada maarata loo doontaa, sidee looga baxaa reer dhagax iyo dhugac oo loo noqdaa reer Jibuuti, loo noqdaa reer Soomaaliya, loo noqdaa reer maarata wadani. Dadku meeshay degan yihiin waa inay sheegtaan. Haddana hargeysa deganay reer Soomaaliland waa inaan ku faano, Soomaalinimada ku faano, maxaan wax xishoonay. Reer Jibuuti baan hay waa inaan ku faano, oo Jibuusiyanimada aan ku faano, reer Soomaaliyaan Soomaalinimada aan ku faano. Laabud qofku inuu halkaa gaaro. Waxaan kaleeto maadaa iska dhigay wax waaweyn doodoono. Kanadaan wadankaygu waa Kanada, dhulkaygu waa Kanada. Kanada xaqaagaad ku helaysaa, nabadaad ku helaysaa, waa inaad jeclaatid. Marka wacyi waa wacyi siyaasiya. Madaxweynahan ma rabo, waa eryaya. Anaa eryaya. Su-aashu waa sidaa, madaxweynaha isagoo kuma eryayo, imika isagaana eryay Ismaaciil Cumar, anaka eryayna, waan eryayna, maxaan ku eryaynaa, kuma rabna dee. Maxaa igu tusi inaan rabin sidaa uu maanta ka cabsoonayo. Reer Kaartekaad baan arki doonaa maalin soo socota. Reer Kaartekaad dhan baa soo baxay, waxaan kuma rabno. Reer Balbal dhan baa soo baxay, waxaan kuma rabno. Waxaan uu isdaba waday ee baabuurada uu taranada kursiinayo, waa masraxid, waa ruwaayad dadka uu tusayaa. Laakiin dadku og yahay inaanan rabin. Wuxuu og yahay wasiiradan beer maxaa qaylinaya, maxay dilaacda leh. inana rabin buu ogyahay, laakiin uu kaga siinayo. Laabudda an yaquulu hada lkalima. Marka wacyi baa loo baahan yahay. Wacyiga siyaasiga ikhwani fillah wuxuu u baahan yahay isaguna laba arimood. Wacyiga u baahan laba arimood. Wuxuu u baahan yahay wacyiga siyaasi. Qofku wacyi baan leeyahay, wacyi siyaasad baan leeyahay. Waxay u baahan tahay inaad xor tahay. Qof aan xor ahayn wacyi siyaasiga ma sheegan karo. Waa inaad xor tahay waxaad rabto aad ku hadli kartid. Laba shay uun iska ilaali inaad ku hadashid. Diintaada ha ku imanin, ilaahay iyo aakhiradaada ku ciyaarin. Labo, qiyamka iyo akhlaaqda iyo dastuurkana ilaali. Waxay ummaddu wada leedahay taana ilaali. Qabyaalad iyo waxaa ka weynow, wax kastii xorahow, kun xuran, imtelik daaqatag, energigaaga aad u hayso, in lagu haynin, in lagu kontrolin, in laga oranin anigaa ku wada iyo anaa maaragtay kaa shaqeeya, in lagu oranin. Taas waa middaas weeyaan. Midda labaad ee wacyiga siyaasigu u baahan yahay waa maxay? Wuxuu u baahan yahay akhris, inaad wax fahasan tahay, waxaana akhrinaysa. Markaa ta koobaadi xalku waa taawe. Xalka labaad waa maxay? Halka labaad waxay nudjun siyaasiyi dadku inay bislaadaan dhinaca siyaasadda. Siyaasadda bisiilkeegu waxay ka dhigan tahay adeer. Siyaasadda bisiilkeegu waxay ka dhigan tahay waxaad ku xoroobaysaa saddex arrimood. Kow, waxaad ku xoroobaysaa dan adiga ku gaara, dan xisbigaaga u gaara, dan reerkiina u gaara. Maxaad ka fikiraysaa danta ummaddu ay wada leedahay dhan? Waxaad noqonaysaa qof bisil, nudjun siyaasiyi, nin bisil baad noqonaysaa, gabadh bisil baad noqonaysaa. Waxaad u bisishahay inaad kala garatid miisaanka quwadda. Sidee baa halkan loo koriyaa, sidee baa kan loo daciifiyaa? Taasina waa laba. Halka saddexaadi waxa weeye ee loo baahan yahay waxa weeye inaad fahantid atadaafucu siyaasi. Siyaasaddu waa loolan, siyaasaddu huuna maaha. Waan ku celinayaa, siyaasaddu huuna maaha, aada maaha, walaal maaha, saaxiib maaha. Siyaasaddu maaha maaragtay ilaahay ka abaq, kuma dhegaysanaya ninka siyaasiga. Waxaa siyaasaddu waa quwad, waa force. Shicibku markay force yeeshaan, ninka madaxu ka cabsoonaya. Xamar oo dhan hadday kacdo wuu ixtiraamayaa ninka siyaasiga. Jibuuti oo dhan wuu ixtiraamayaa. Hargeysa oo dhan wuu ixtiraamayaa. Limaada? Liannahu yaxtarim aljamaahir. Waa quwa, siyaasaddu waa quwad. Markaa quwad waa in la sameeyo. Arrintaasina waa muhiim in aad garatid siyaasaddu inay tahay isriixriix aynan ahayn walaal iyo huna aynan ahayn. Arinta afaraad ee ugu dambeysa wax weeyaan, si aan xal u helno waxaan u baahannahay ikhwaani fillah in aan mawaaqifta siyaasigeen leenahay aan cilmiyeyno. Mawaaqif cilmiya. Siyaasaddu waa mowqif. Mowqif baad qaadanaysaa politika, position baad leedahay. Positionkaaga cilmiye, positionkaaga waadixee, caddee, positionkaaga samee. Marka intaasina waxay ila tahay waa solutionka. Solutionka dad badan oo Soomaaliya waxay ku leeyihin waa dastuur. Dastuurka hala dabaqo, iyay keliya dastuurka hala dabaqo. Kii ku dhaartay ee dastuurka bedelay, kii yiri kitaabka Ilaahay baan haysanay ee kitaabka Ilaahay ku ciyaaray, kii ballamaha ka baxay ma dastuurka dabaqo. Waad ka oranaysaa adaa waalan. Dastuurka waxaa
cilmiga dastuurka markaan dhiganayna waxaan ku dhiganay qaanuunka dastuurka laba shay. Dastuurka mar waxa waxa waa minxo, dastuurku waa minxo boqorka bixiya si Sacuudi kale. Naxnu qararnaa, waxaan qarirnay inaan shacabiga iyaga siino dastuur boqorka bixiya. Ama marna waa caqdi, waa miisaaq, waa heshiis. Dastuurka Jabuuti in Cumar wuxuu haystaa inuu isagu ina siiyey waa boqor. Sidaad uga odhanaysaa marka dastuurki dabaq laabudda waa inaan dastuurkeenii aan samaysano ahaa maaragtay minxada aan ahayn, ee ahaa doonga aan ahayn, ee ahaa kii reer Jabuuti u dareereen 1990-kii ay yidhaahdeen dastuurkaabaan samaysanaynaa. Haddaba ikhwaani fillah, intaas waxaan ugu talagalay, waan soo geli doonaa insha allah usbuucan dhammaadkeega si aan kelimad khatiira uga oranno doorasha Jabuuti oo aada uga soo shaqaynay iyo qaraar mucaaradko dhan ay gaadheen aynii sheegno. Dadka aan mucaaradka la safan ee aqoonyahanka ana waxa ay qabaan ay gaadheen, shacbiga reer Jabuutina mowqifka inay qaataan ay tahay si aan u wada samayno insha allahu tacaala. Waxaan isku soo noqon doonaa usbuuca inagu soo aadan hadduu ilaahay dhaado. Usbuuca maxaan ujeedaa aan khamiista soo socota anagoo ka wada hadli doona meel televishan ah oo televishanada ummadda reer Jabuuti ay leedahay ustaadana televishanada insha allahu tacaala ay leedahay yaan insha allahu ka wada aan hadli doonaa insha allah. Waxaan naga tagayaa sidaayo nabadgelyo. Jazakumullahu khair. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.